marka maanta waa gabaabsi shidaalkii wadanka yaalay, waxaana muuqata in maalmaha soo socota insha allahu tacaala dalku uu geli doono ama waajihi doono xaaladan ka adag. Shidaalku waxa kaliyata ee runtii waxa weeya nolosha in badan oo kale ka mid ah ku xidhan tahay, laakiin innaga waxba inoo dheer, maamul xumo inoo dheer, qorshalaan baa inoo dheer, waxaa inoo dheer taraafig guura iyo cid kooto lagu xidhay baa inoo dheer. Waxaynu in badan halkan kaga hadalnay amba aynu in badan ummadda la wadaagnay dhibaatooyinka faraha badan ee maanta dalkeenna ka jira Soomaaliland, haddii ay noqoto mid dhaqaale, haddii ay noqoto mid nololeed oo kale, haddii ay noqoto mid doorashooyin, iyo haddii ay noqoto mid xorriyatul qowl. Intaba halkan ayaynu hore ummadda ugala wadaagnay. Waa dhibaatooyin runtii marka la doonayo in laga hadlo aad u gudaballaaran. Waa dhibaatooyin xaqiiqa ah oo dalkeenna ka jira. Waa dhibaatooyin aad ka dareemayso guri kasta, goob kasta, iyo gobol kasta oo Soomaaliland ka mid a. Maanta dadkeenna reer Soomaaliland ama bulshadeennu sida ay u nool yihiin, sicir bararka jira, xaaladooda dhaqaale runtii waxay maraysaa amba ay taagan tahay halkii ugu xumayd abid. Waxaanad moodaa oo ay u muuqataa in ciddii mas-uuliyaddan lahayd ama xukuumaddii mas-uuliyaddan lahayd ee ay ahayd in dhibaatooyinkan ay dadkeeda ka badbaadiso, in ay runtii indhaha ka qarsanayso oo aanay dareensanayn in mas-uuliyaddan ayaga lagala xisaabtamayo ifiya aakhiraba. Waa mas-uuliyad darro ka muuqata xukuumadda kulmiye. Ma arkaysid maanta meel kasta oo aad akhrido amba aad runtii warkooda dhegaysato adduunka, haddii ay noqoto sicir barar, haddii ay noqoto aafooyin kale, waxaad arkaysaa dowladda iyo xukuumadda mas-uulka ka ah oo bixinaysa juhdi iyo dadaal iyo tamar wixii ay hayso sidii ay bulshadeeda uga saari lahayd dhibaatooyinka. Laakiin nasiib darro Soomaaliland xukuumaddeedu arrimahan waxaad moodaa inaanay dareensanayn. Taana waxaa caddeyn kuugu ah habdhaqankeeda, hadal yaraanteeda aanay ka hadlayn arrimahan, iyo dareenka aanay la wadaagahayn bulshadeeda runtii. Marka waa arrin aad arkayso in runtii xukuumadda aanu culaysba ku haynin. Maanta sicir bararka hargeysa ka jira aad iyo aad baad uga fariiraysaa. Waad arkaysaa tusaale, waxaan usoo qaadanaynaa shidaalka oo runtii wax badan oo nolosha ah ay ku xidhan yihiin. Maanta halkii litir 11 kun buu hargeysa ka dhexmaraya, mar kasta iyo saacad kastana wuu sii qaaliyoobayaa. Waa run adduunka uu jiraa isbedello ku yimid, laakiin innaga waxba inoo dheer, maamul xuma inoo dheer, qorshala'aan baa inoo dheer, waxa inoo dheer dowladdeennii oo aan mas-uuliyadda runtii aan qaadanahayn, waxa inoo dheer taraafig guura iyo cid kooto lagu xidhay baa inoo dheer, waxa inoo dheer xaalada kale oo marka lasii dirsa shidaalkan qaaliyoobay runtii aanay munaasib ahayn xilligan oo kale in laga hadlaba. Marka maanta waa gabaabsi shidaalkii wadanka yaalay, waxaana muuqata in maalmaha soo socota insha allahu tacaala dalku uu geli doono ama waajihi doono xaaladan ka adag. Shidaalku waxa kaliyata ee runtii waxa weeya nolosha in badan oo kale ka mid ah ku xidhan tahay. Gaadiid badan ayaa waxa weeyaan tagaa, sida inta ugu badan dhalinyarta ku shaqaysato maanta runtii ma awoodi karaan. Mashiino badan oo la isticmaalo oo waxa weeyaan ayaguna ku adkaan doontaa. Shidaalku waa halka ugu horreysa ee laga dareemo sicir bararka. Marka Hargeysa iyo Soomaalilandba taasaa ka jirta. Xukuumaddeennuna arrinkaa in ay runtii xalliso, ay wax ka qabato, sida muuqata diyaar uma aha. Soomaaliland labo walba isisaaray buu yidhi ninkii hore uu mahmaada u tiriyey. Soomaaliland weli kuma fikirin in arrimahan maanta taagani runtii ay ka dhici doonaan.
ayadoo dadka maanta talada lagu tuhmayo ee mas-uuliyiinta ahi ay waayo badan u soo joogeen marna ma filaynin in 30 sanadood kadib xurriyatul qowl runtii lagu wada hadli doono ayadoon ogeyn tii hore aynu diidnay ee dadkeennu ay diideen ee maantana mas-uuliyiinteennu ay ku faantay inay arrinkaa diideen maanta hargeysa ka dhex jirta xurriyatul qowlkii qofka muwaadinka ahaa uu xaqa u lahaa axsaabtu xaqa ay u lahaayeen in lagu dadkii lagu qabanayo oo lagu xidhayo maxaad hebe lagu qasashay iyo wax kale oo ka sii maalayaanisan taasi waxay caddaynaysaa in aynaan sharcigeennii iyo dastuurkeennii iyo wixii hore aan uga soo hadalnay uga soo dagaalanay ee aan u diidnay in aynaan tixgelin ahayn suxufiyiin badan oo aynu ognahay xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo sacrifice-ka ay sameeyaan inamada dhalinyarada ahi ayagoo dalkooda jecel maanta qaar badanoo ka midii waxay ku xidhan yihiin wuxuu ahaayey shaqadooda iyo waajibaadkoodii ay gudanayeen taa beddelkeeda waxay ahayd in tababarro la siiyo in la dhiirigeliyo in la wacyigeliyo sida adduunka kaleba u dhaqmo in wax la taro laakiin waxay u xidhan yihiin shaqadoodii iyo waajibaadkoodii dalkooda ay u hayeen ayagoon dheefna ku qabin runtii intaanu ka warhayno waa arrin aad iyo aada looga xumaado maanta iyo xilligan la joogo adduunka qofka hadalkiisa iyo ra'yigiisa iyo shaqadiisa iyo mihnadiisa midna laguma xidho waa ceeb weeye waa markii ugu horreysay ee somalilan iyo hargeysa ay arrimahaasi ka dhacaan waa fool xumo iyo taariikh xumo taariikhda u geli doonta xukuumadda dalka taladeeda haysa iyo madaxweynaha hadduu og yahay madaxweynuhu iyo haddaan ogeyn labadaba waa wax la xusi doono mustaqbalka iyo jiilasha dambeba ay xusi doonaan in gafkaasi sharciga lagu gafay uu mar uun halkan ka dhacay siyaasiyiin badan baa maanta u xidhan ra'yigoodii iyo dareenkoodii oo ay cabirayeen waan xusuustaa qaar badan oo ka mid a maalintii la xidhiyey waxaa laalay iyo siyaasiyiintaasi inaanay ahayn mudaharaad salmiyo ay ka shaqaynayeen wax kale oo lagu xidhay muu jirin waa foolxumo kale oo ina dul hoganaysa shalay maxamed kaahin wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuba xisbi mucaaraday hogaaminayeen waxaan iyo wax ka daran bay samaynayeen ragga wixii aada shalay toole ka diidanayd loolama imaado waa qalad weeye siyaasiyiintaasi xogaayaha xisbiga xogaayaha warfaafinta xisbiga oo cid yuusuf kayse xamarji cabdulaahi xukuuse raggaasoo rag wada runtii dee dalkan taca badan kule maanta waxay u xidhan yihiin dareenkoodii iyo ra'yigoodii iyo doonistoodii ay muujiyeen oo si salmiya ay u muujiyeen waxay taasi inoo muujinaysaa in aynaan sharcigeenna aynu dhiganay runtii aynaan tixgelin ahayn oo aynaan ixtiraam ahayn waxaa maalmahanba runtii markaa si guud xorriyatul qowlkii aad iyo aad buu meel hoose marayaa mana garan karno runtii mustaqbalka sida ay wax noqon doonaan qofka caburin iyo cagajuglayn iyo xarig laguma joojin karo dareenkiisa laguma joojin karo maanta adduunku inuu saa u mucaamilo wuu dhaafay qofku dareenkiisa isagoo xor ah ayuu sheegayaa uu ka hadlayaa haddii taa laysugu hanjabo oo laysku gahaadiyo oo laysku xarig laysugu hanjabo dee halkanna ka shaqayn mayso horena wuu shaqayn weeyey marka waxaan ku baaqaynaa in dadka afkaartooda ku xidhan runtii in lasoo daayo suxufiyiinta dhallinyarta ah ee dadaalaya ee dalkooda runtii anagu aad baan ugu dhuundaloolaa dalkooda sida ay ugu shaqeeyaan iyo xaaladda ugu shaqeeyaan waxay mudnaayeen maanta in la taageeray mudnaayeen waxaan ku baaqaynaa in xorriyadooda loo soo celiyo oo dulmiga iyo cadaalad darrada laga daayo waxaan arkaynay mas-uuliyiin lala xisaabtamayey oo wax su-aala la weydiinayay maalmahan uu ka mid yahay xinif maareeyaha qaxootiga haysta waad dareemi karayseen oo waad arkayseen muuqaaladii mas-uuliyad darrada ka muuqata waa dareen loo dhiibanayo runtii waxaa ku tusaysaa wax aad iyo aada looga yaqyiqsoodo bal ka warraba madaxweynuhu kolley dadkaasu la tashadaaye talada ay siin doonaan madaxweynahana maxay noqon doontaa dadka aynu daawanaynay ee mas-uuliyad darradu ka muuqatay
عیتمی دید دنای این لحظه حساب تو. ولی داد کاشی تلویین که ایپین دورانه سه نگان داده. و این دریم کردن مرکا این ما تمام لکه نی یه نیم که نی حال که عمره. و حالا که این مسئولین کلا ابراه برشته وریگه یا روح وریچنه یو. آه من تا آدل که نو دیبا توی فرابدن لد در آن دعایو خونتی و حق روح بنین. آن بد درین کود مسئولیت آن خونتی موچینه هین این برشته دل قبان حوله هن تاگن. قار باز کلا سارو ونر کنی. قار دبالان یه ونر کنی. وحی وحرا دمی کتو سیان. وی کوشه گیان مرکه دین دع فمال قبتو کویکتی. این آن مان تعداد کن یادل کن مسئولیت رسمی آه یاد درن رسمی آه فرتی آن آنو چرین. مذاهونها تمرید سومالن و حنوسو چه دین اینا آنو باقی نه مذاهونه مال دو عرقاب که هدیسی حال کاغوان دگیستی و حالا آن آدی آد فرتی كلمة دي عتري وحي هراء نو دي دي ديكتاتورية دي يو حاوية عن عبرنتي يو وحي هراء لو دي دي إن الرقا ولا تقام ماها وانب وحا دي دي ويلغي الله رقا إن لو لا تقوها دولو تكتيد ماها ماذا حوين الدلكو شرعي يا النظام يا دورشا عيون بو ودن كينو كو قروح بنانا يا شرعي يا النظام كا حدان لا إلاشن دي سی کلان لیس کم معمولی کرایو. قف ولی به حال کچوگه یه حل که هایو یه برتا و مسئولیتی دو هایو و کچوگه و شرعی وی. مرکا سوچیدن تی دو حاوی شرعیان ولالی نه. عدالت دولا ولالیو دونیست قف که آن تیلا ساکه با تجود ادال کو که هرم مرايو لگه شقایو دارش دی ودم بیسی فایده دیدی. قفلی با او دلکه او کدری میه. اما انتیان او که هنری، مرمر کیان او کو گرنی. ما ثرثی آه خلا اومد دلکه نی دونیه شرعیه اینو ولالی نه. مسئولین تا حکومت کلمیانه و حنوشه گیه. آنو سوچه دی نیه. مرکا اکانتیبل تو اصلاح حساب تا کم. اینکه استاد مدتی میکنن و نقل و حنقل عصبی هیو عار هر الله حساب تامین اصلاح حساب تام بعد چی ری داره. ما أنت يبرد ولا بقى إن شاء الله تعالى إن سيدا وقرح بدن قفكم مسؤول كاهي مركها جديدة تبرلمان كهلا حساب تميان سأخلاق كده أنتي ومسؤول كواتبات كيسو كتو